munaasabad xariga looga jiray saldhigii hore ee degmada Qardho oo markaasi dib u habeyn lagu sameeyay isla markaasina la casriyeeyay ayaa lagu qabtay magaaladaasi Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Qadra waa Bari Ciise oo Qardho ku sugan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan isla Qardho inooga soo dirtay. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyay saldhigga degmada Qardho, waxaana gacan ka geysatay dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyay saldhigga shirkadda Golis Telecom. Sidoo kalena waxaa saldhigga lagu soo kordhiyay jagboonti cusub uusan lahaan jirin saldhigga magaalada Qardho. Xafladan xarika jarista ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa degmada Qardho, maareeyaha shirkadda Golis qaybteeda magaalada Qardho, taliyaha ciidanka qaybta gobolka Karkar, taliyaha ciidanka booliska degmada Qardho, nabadoono iyo waxgarad kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, waxaana uu mahad celiyay shirkadda Golis Telecom. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay nabadoonadii ka soo qayb galay xarika jarista qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay saldhigga degmada Qardho. Waxaana waxaa saaka farxad inuu halka u taaganahay inaynu furno gurigan halkan quruxda badan oo loogu talagalay ciidanka booliska qaybta ilaalada iska hore iyo biratan checkpointiga ah oo lagu kontaroolayo wixii galaya saldhigga iyo wixii ka soo baxaya. Oo hore aan u lahaan jirin amni ahaan saldhiggu qaabka haddeer u qaabaysan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Golis oo qabatay hawshatan. Hawshatan ma aha mid bilow. Ciidanka waa in la dhiso ayay u baahan tahay. Dadkanu inay amniga ka shaqeeyaan waajib bay tahdo. Inagu dowlad ma ahayn, waxayna maamul goboleed bay umaa. Caalamku inama caawino wixii la cashuuri jireena way baabeeno xoolahay ahaayeen marna iyaga la cashuuri jiray marna wixii lasoo siiyo baa la cashuuri jiray una soo dhoweynaynaa waxqabadkan muuqda hanaanka quruxda badan iyo dowladnimada iftiimaysa oo runtii aan oran karo taliyaha cusubi deegaanka waxbuu kusoo kordhiyey waxaan dadweynaha iyo dadka deegaanka degan ku baraarujinaynaa oo u sheegaynaa inaynu la shaqayno booliska degmada. Labaatanka beri uu joogay taliyaha cusub taliya Abshir iyo sida uu uga soo dhalaalay shaqadii markaa loo idmaday waxaana runtii isbeddel weyn ku yimid dhanka qaabshaqeedka ciidanka. Aad baan u mahadcelinaynaa Golisna sida ay uga qayb qaadatay amniga. Maareeyaha shirkadda Golis Telecom qaybteeda magaalada Qardho Axmed Cawaale Gaare ayaa isaguna sheegay in Golis markasta ay u taagan tahay horumarka dalka. Golis oo aan halkan wakiilka uga ahay ayaa hawshan fulisay iyo kuwa horeba oo station kaga fulisay runtii qaybta shaqay ka qabatay stationkana shaqay ka qabatay sawaati saddexaad waxaan rajaynayaa insha Allahu Ta'ala waa xaqi ku leedahay shirkadaha ama dadka deegaanka shaqaysanaya. Intaad kaysna ku koobnaan doono insha Allah waxa laga yaabaa waxyaalo badan oo degmada inaan insha Allah Ta'ala wax ka qaban doono horan uga. Taliyaha ciidanka booliska Abshir Maxamed Cabaas ayaa isaguna u mahad celiyay shirkadda Golis oo ah shirkadda ka hirgelisay qaybtan maanta xariga laga jaray ee saldhigga booliska degmada Qardho. Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf waa taliyaha qaybta ciidanka gobolka Karkar. Waxaa isaguna u sheegay in shirkadda Golis markasta ay garab taagan tahay laamaha ammaanka. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa u soo jeedinayaa shirkadda weyn ee ballaaran shirkad lama oran karo. Shirkaddu waa ka weyn tahay uu maareeye ka yahay Axmed Cawaale Gaare. Waxaan la yimid maareeye ka gaadhay waa mahadsantiin sida noo garab istaagteen, noogu qabateen, waxa quruxda badan noogu samayseen. Waan idinka mahad celinayaa marka labaad iyo mar saddexaad. Waxaan la yimid mahadsanidiin. Tacaawinu cala albir wa taqwa. In la iscaawinaa dambi ma aha, caawinaad waa u baahannahay. Shirkadda Golis waxqabadkii waxqabatay oo saldhigga samaysay oo ka shaqaysay waa markii horeen qaybta wax u habaysay u dhistay guryo u dhistay qaybta laba qol bay u dayactirtay balba ay dayactirtay shirkadda biyaha loo cabay bay dhistay shirkadda Golis aad baan. Xafladan kooban ee maanta xariga lagaga jiray saldhigga degmada Qardho ayaa wax weyn ka bedeli doonta saldhigga degmada Qardho. Khadra waa Bari Ciise Afrikaanka Cable TV magaalada Qardho.